رئيس الوزراء دولة فدرالك الصومالي حسن علي قيري أيامان توحى أو كقيب قلي مناسبة حلكة هاي كل ورقة يسي وزارة ده مالية دولة فدرالك الصومالية يضون مناسبة يضون مناسبة ساي كقيب قلن مسؤولين كثير سن دولة فدرالك الصومالية واربحين أمور تاسكو سابسن وحا المستر ياه وري هيغا عبد شكور عبد الله أحمد عبد شكور شاشا رئيس الوزراء حكومة الصومالية حسن علي قيري هيا وحا ومان تكون واقعي inuu bilaabanayo ololaha ka dhanka la dagaalanka musuqmaasuqa taasi oo xukuumadii ka horeysay xukuumadii ra'iisul wasaaraha qayre lagu eedeynayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hadalkaas waxa uu ka sheegay munaasabada ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadii waqtigeedu idlaaday iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha qayre oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa uu yiri waxaan xusuusinayaa laakiin hadda in la soo gaaray waqtiga la isla xisaabtami lahaa ma aqbali doono hal shilin oo ay leedahay dowladda Soomaaliyeed inuu macna darro ku baxo ma ahan inaan dacwo idiin qabno ama aan khalad fahamsannahay laakiin waxaa muhiima waddankani inuu isku filnaado si aan isugu filnaano marka talaabada ugu horeysa aan qaadi doono waxay tahay wax yar oo nasoo gal horta inaan u maareyno sida ugu wanaagsan oo loo maareyn karo amaanada yar oo nolol dhiibo marka ugu horeysa inaan amaanadaas u ilaalino sida ugu wanaagsan oo loo ilaalin karo waxaan madaxda cusub ka rajaynayaa inaanay shaqadoodu noqon amaanada yar oo lahaayo sida dadka loogu qaybin lahaa laakiin shaqadoodu inay ahaato sidii loo kordhin lahaa dakhliga soo gala wasaaradda ama dalka soo gala sidii dib loogu eegi lahaa nidaamka wax loo ururiyo sidii dib loogu eegi lahaa sida cid walba oo Soomaaliyeed ay u bixin lahayd canshuur laakiin cidna kuma qancayso inay canshuur bixiso haddii aanay aaminka ku qabin cidda canshuurta loo dhiibayo waa inaan kasbannaa marka hore marka in shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid walba ay niyadoodu ku san tahay inayna siiyaan canshuur nidaamkaas ay bilaabeen walaalihiin idinka horreeyey oo shaqaadu wanaagsan soo qabtay wasiirkii iyo wasiirada dowlihii iyo wasiir ku-xigeenadii hore u joogay idinka ayaa laydinka rabaa inaad dardar gelisaan haddii ilaahay raado sidaad la socotaan aniga iyo madaxweynuhuba waxaan ballan qaadnay in la dagaalanka musuqmaasuqu uu yahay tallaabada ugu horeysa oo aan qaadi doono in musuqmaasuqu uu yahay cudurka ugu xun oo ku dhici kara nidaam dowladeed meeluu musuqmaasuq ka jiro horumar ma gaari karto meeluu musuqmaasuq ka jiro nabadgelya ma imaan karto meeluu musuqmaasuq ka jiro isku kalsooniyo ma imaan karto meeluu musuqmaasuq ka jirana ilaahay ka cabsigu ku xukuumadda ra'iisul wasaare xasan cali qayre ayaa marar badan ku celcelisay inay la dagaalami doonto musuqmaasuqa hase ahaatee lama oga waxa ay ka reebi doonto musuq baahsan ee ka jira guud ahaan dalka cabdishakuur shaashe afrika cable tv jawaar